بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن إذا لهانتي بضع وضيال كل سر هذا برنامج كني دبك هذا وعين قدر كني كل يجي دون نحى صدى مجال هذا بوسع صو دتك بدن أي كردين تين أو ولي هل كذي تاجن ما ضحى وراء معمول قبلات كاسي بطلان أي ورصة حافظة علوس كصو صار أي رين تاسي سيدو كله رئيس الوزراء هي مدحوينها الصومالية أي كلن دك دك كي شيء رين تاني مجال هذا بوسع صو كتاجن هذا هو حين يجي دون نبل حقي وجودن بي هذا حالك وحالك أمري وحدنا عيقة فديا إلك عسى وإن وحكة ويدين دونا سونا إندي إلك عزرو وما سنت هقوله عنده حسدي مقالة بوسع سوولي ويتاجنت إلا يد ضد تطبيق توانا يا جيري دلقوش يا هذا هنا مرة سخ سعر بدن بكرة شيء هالك وحمري وما سنت هقوله دو مركز دواشنا السلام إن حسدي مقالة بوسع سنين تي لصورة في كده علي وطبعا مركزي حلي أي تاجن الحكومة أو عن كوي يعني عن دواش اللي وداقني ولي ويتاجنتي سامي أنت كده لتي هذا الهينتي في العرنتي ولي ويتاجنتي ولينا حال رسمية أو مارت لما يسترن لقى مجارين سنين تي واتي وفتي أيو جامين تقدم بكوينك كوبادة بارمنك سعدي ياسين سمتر أي هالكاسي سفر كوادي يدو وفتي هير فضل له جامين يسا لما كان سد الدير لو طاق لقبل كبري وأيرتين مقالة بوصاي جيسو تاس دورده بطلان وايدي دقرهان مدحوين سعيد عبد الله الديني او كم مغنى بطلان او امارات كم مغنى ايا امر صوت ساري ان دب لوعو لدياردة اذا ما ميشة جوغي او قيبنا مريكا وطوبري او بيئة سفتيها قيبنا امارات وطوبري ايا ماشي مرن ودح مري أو إسكود أو مار كده قال لهمي يوم مركزي أيضا كان بيئة سفتنا أي دفاعيا قدوميها إن وماشى أي كسر دكتو هذا كون كلاتنا أي دناين ده لكن ماشى كده عي ضد تبني يكرو دافع يا كورنتي داو عيا جري ولي هذا وأنا هذا أيضا كهك أي سكهر فريان أو باقي كل دوم بالغص صار إن حيس ده لقبو جي أيضا كنا لك القاضو أردت ما كيساعد عضي دوليه الديارة ده وحاء وشيء إنه سندب النقاط كده ما دام وسن هاي سنين شذا الكفل والديارة ده يسن وجهن صار ده ده دب له عليه هذا إن أي هلس جليسو أما هلس جليان ملشة مسؤولين تديارة ده صار يوفتي جوسي وحلاه قال ده إن أي ديارة دكتور أو أي شذا قاعد تقدم الدب أي له عليه وما يسن وده مقالة ده وجرين أرنت هسي في علم فربضن أي كده لطيف madaxweynaha ku xige madax masuuliyiin kala duwan oo reer Puntland ah oo dhanka madaxweynaha maartay aad loogu tiriyay inay saaxiib dhow yihiin ayaa ka hadlay arintaasi madaxweynaha kaanka intay nagu guuda gelin masuuliyiintaasi ka hadlay garoonka boosaaso wali ciidamadii waxa la yiri way soo fadhiyaan dawladda federaalka oo warbay ka soo saartay bal iyaga maxaa ka cusub oo ma san tahay in ciidankan garoonka ku sugan ee military ga laga qaado ay dawladda federaalka ay soo saartay laakiin Puntland ba arintan ka beedido oo tiri waxa la waxa anaga aan sameeyneen madaxa maamulkan masuuliyiin iyo madax weelayay wax kasta iyo talaabo kasta oo aan qaadayno ma doofareysan dawladda federaalka anaga oo madax banaan bay tii oo arintaas waa diiday waxna moodaa dawladda federaalka hadii hadda waxaan codsi iyo maartay tilooyin ahayn inaysan ka geysan karin xisada boosaaso cid kaliya arintan masuulka ka aha hawshan xalka madameysan gaari karta iyadoo gacanta ku haysa waajibku u saaran yahay waa Puntland iyo madaxda marka arintaas waxa moodaa in Puntland ay ku cansaday dalabkaasi codsi xagga dawladda federaalka وحد مودة مامل كان بطلة أنت بدن عن قا دولة فدرال كمقدشة مع دبا إني نقاط مامل قبلت كأجهر يا أما كهلبات يعني سكون عن خلاف كسانسان كسيو مغبا وحنا سوا صاري ورمرتيد مضحدي هراء مامل قبلت كبطلة محي إياك وكجهل ورمرتيد كاس مضحدي هراء مامل قبلت كبطلة سيد عبد الولي محمد علي قاس كهوريي مدحوين سعيد عبد الله الديني إيو عبد الرحمن فرغ ولا أساقنا كهوري عبد الولي محمد علي القاس إيو مسؤولين كرو أو رير بوتانا أو قوه رأي قوه حد حلال يسوق جرا أيه ورمرتيد أما ورصحفات ودجرا يسوا صارين ورصحفات كم ودجر كها وحي وقاعد إن شقاق دي بغاسا كاد عادي يسيد أيه قولا مغضى حلك إن أويهي وحا أي شاقين هرطا إن أرنتان لسواء أفجرا تلما كان لك القادو عيدا مدن إسكوهر فردية قرونكا سيدو كلانا هاوشان سيدو قدك دكسيها بدن
loo xalliyo ama loo gudogalo xalkeeda. Waxa kale oo ay ku baaqeen in la qaboojiyo arrintan oo aysan mar kale dhiig uusan daadanin oo aan lagu dagaalamin boosaaso iyo garoonkeeda. Waxay eedeyn iyo cambaareyn kulul ay dusha uga tuureen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin, oo iyadu ahayd qofka mas-uulka ka ahaa ee arrimahanba ay ka dhasheen ee wafdiga hoggaaminaysay, oo ay sheegeen in ay baal martay nidaamkii iyo kala dambeyntii ka jirtay Puntland, oo ay u ekeysinayaan inaysan ku wargelin maamulka Puntland haddii xitaa ay ku wargeliso oo la diidina ay iyadoo iska dhagatiraysa diidmadii xagga Puntland ka timaaday ay iska aaday halkaasi oo ay safar ku aaday. Marka waxa ay sheegeen oo isaga kale qodobadooda ka mid ah warta xafiiska soo saareen in aan la xumaynin oo la ilaaliyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, oo aan sheegnay maalintii dhaweyntii hore aan u sheegnay haddana aad moodo weli in ay xogaa madmadowe inuu jiro, inkastoo ay jiraan dad farabadan oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin oo isku dayaya inuusan xumaanin xiriirka maadaama dowladda xasan waxa weli cusub tahay golihii wasiirada weli aan soo dhisin. Marka warsaxafadeedkoodu intaas ka koobnaa, laakiin mas-uuliyadda wixii dhacay waxay dusha ka saareen Sacdiye Yaasiin samatar gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo markaasi ahayd kusimaha madaxweynaha Soomaaliya maadaama madaxweynuhu uu ilaatiray ku maqnaa gudoomiyaha baarlamaankuna uu ku maqnaa xajka. Marka wixii meesha ka dhacay shaqadaha dhammaanba mas-uuliyadda iyo weliba cambaareen bay isugu direen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Yaa dhakada laga saaray? Haddii aan ku daro, waxaa jira iyadana ficilinta ka timaada arrintan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo isagu hadda ah kusimaha madaxweynaha maadaama madaxweynihii Puntland uu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, isaguna tallaabooyin buu qaaday oo wasiirro lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen arrintan diyaaradda la celiyay mas-uuliyiinta ay saarayeen iyo xilalka ka joojiyey, inkasta oo aan la hubin inay shaqo dhaqan geli doonto arrintaas maadaama xilligii madaxweynaha Sayid Cabdullaahi Deen oo musharax madaxweynaha ee xamar uu ku sugnaa ay jireen wasiirro aad ugu dhowaa madaxweyne Sayid Cabdullaahi Deen oo uu sheegay in xilalkii uu ka qaaday iyo weliba agaasimayaal aad u badan oo 20 ku dhowaa 12 ah oo uu magacaabay aan dhaqangal noqonin. Taladirkeed waxaa iyadana loo arkaa inaysan dhaqangal ahayn. Karaash isagu kusimaha yahay ombuusho ka faa'iideystaan, laakiin inta badan ma shaqeyso, dhibaatooyinkiisu dhaqangal ma noqdaan maadaama Sacdiye Cabdullaahi Deen oo awood meesha ku haysta oo weliba ragga uu Axmed Karaash xilalka uu ka joojiyo ama shaqada ka joojiyo waa ragga ugu dhow Sacdiye Cabdullaahi Deen, oo markaas uu u arko Axmed Karaash markuu kusimaha yahay inay isaga caqabad ay ku yihiin markuu deeni maqan yahay ba shaqeeyaan wasiiradan. Hadda xitaa haddii uu shaqo joojin ku sameeyo shaqooda way sii wataan oo dhaqangal ma noqoto magacaabistiisa iyo shaqo ka joojintiisa maadaama raggan ay yihiin rag madaxweyne Sacdiye Cabdullaahi Deen aad ugu dhow lamarkaana uu Puntland kaga tagaba si shaqooyinka ay u sii wadaan. Marka tanna waxaa loo arkaa tii hore kale in la mitay oo aysan dhaqangal noqon doonin. Bal inta aan kuna ka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u gudagelin, waxaa jirta warar xan ah oo lagu qoray social media oo ku saabsan in Puntland ay isu diyaarisay sidii dagaal ay ula geli lahayd dowladda dhexe, booskii Axmed Madobe iyo Jubbaland maadaama ra'iisul wasaaraha heleen lagu buuxin rabo Koonfur Galbeed iyo maxaa ku dhacday iyo lafta gareen. Lafta gareen oo socdaal ku tagi doono garoowe halkaana laba maamul goboleed oo xoog leh oo deeshan 4 sano soo socota la wareegaysta la meereysta dawladda federaalka ay ka soo bidhaamayaan arintaas sidee kula muuqataa? Horta waa maasan tahay guladow marka la fiiriyo hadda xaaladda halka ay marayso dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa moodaa in ay mucaarad ay la kowsatay oo dirba ay soo baxeen dad badan oo mucaarad ah, inkasta oo mararka qaar aysan si cad u soo bixin u soo shaac bixin, haddana waxa moodaa xogaha hoose ee marar badan laga helayo dad madax bannaan oo xogaal ah oo arrimaha u dhundeeyay halka la taagan yahay iyo sida uu wax u socdo markaad fiiriso inay soo badanayaan dad badan oo dawladda ku kacsan oo aan la dhacsanayn, laakiin markii hore door ku lahaa arrintan isbedelkii dhacay iyo in dawladdii hore meesha laga saaro, laakiin sida hadda wax u socdo ama noqoto wasaaraha la magacaabay ama ha noqoto golaha wasiirada la soo dhisay ama ha noqoto xilalka kale ee dawladda la magacaabayo dad badan oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan oo madaxda goboleedyada ah oo arrintaas aad moodid in hankool ay iska qabteen madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ayaa hadda moodaa in ay waxoogaa ay wadaan dhaqdhaqaaq iyo maaratay
madmadow hoos soo baxay ama xogaha hoos soo baxay marka waxyaabahan hadda waa dhici karta waa waxyaabo macquul ah weey xogahan soo baxay ku aadan arrimahan hadda isxulfaysiga hadda bilaabanaya laakiin bulwaanka wasiir doonaa kulliiba marka golaha wasiirada la soo dhisa ee la magacaabo ee baarlamaanka la horgeeyo iyo wixii ka dambeeya ayuu wax badan soo shaac bixi doonaa laakiin inta ka horeysa kuwa badan waxa jira hadda sida uu xusuudan la dhacsanayn laakiin isqarinaya laakiin hoosta dhadhaqaaqa wadaayay way aad ba maasanta balse dambeynta aan eegno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulan degdeg ah bay arintan ka yeesheen maxay ka yiraahdeen oo maasanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulan bay ka yeesheen arintan kulanka ay yeesheen waxa goobjoog ka ahaa Sacadiye Yasiin Samatar gudoomiyaha kuxigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyadu ahayd shakhsi dhacdadan iyo maartay dagaalkanba uu ka dhashay iyada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxay baajeen shir jiraad oo ay rabteen in qabato oo ku aadan wixii dhacay iyo sida uu u dhacay iyo falkii lagu la kacay Sacadiye waa xildhibaan waa islaan aftahana waa islaan in badan hadda jirto waa islaan mucaarad ahayd oo dowladii hore mucaarad ku ahayd marka waa dareemi kartaa inta wax aamusiyey marka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ayaa leeyahay door muhiim ah ayay ka qaateen in aysan hadlin warbaahinta aysan la hadlin iyagoo markaasi ka duulay inuusan xumaanin xiriirka Bhutan iyo dowladda federaalka waxaa sidoo kale tahay madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay khadka telefoon kula xiriireen baa madaxweyne Sheikh Cabdullaah Deen oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta isaga leftarkiisa waxa uu sheegay in bal xaaladda uu dejiyo iyaguna ay doonayaan in xal laga gaaro sidoo kale waxay madaxweynaha Bhutan ka codsadeen in garowe u yimaado maalmaha socda halkaasina waxa tagi doona madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midkood si bal arintan madmadowga dhalisay loo xaliyo marka xaaladdu xogaa maxamed maalmaha soo dhaafayna waan sheegnay Puntland marar badan dowladda federaalka khilaafka maamul goboleedka kala dhaxeeya waxay ka ahaan jirtay safka hore ama hormuud bay ahaan jirtay haddana maalmaha la soo dhaafay masbuucyada soo dhaafay waxaa loo arkay in caadadeedii ay Puntland iyo wixii awr lagu yaqaanay inay dib u bilowday laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aad bay hadda ugu dadaalayaan baa leeyahay saacadihii la soo dhaafay kulamada ay qaateen ee Sacadiye ay la qaateen iyo telefoonka ama khadka telefoonka ay kula hadleen Sayid Cabdullaahi Deen marka la fiiriyaba inay in badan doonayeen in arrintan hoos loo dhigo oo la xaliyo oo aysan weeqmin oo uusan khilaaf dowladda Cudanka uusan ku bilaabin oo Puntland waliba hooyadii federaalka soo sheegto maamul goboleedka ugu horeeyay ahaa aysan ku bilaabin oo ah maamul goboleed kaliya inta badan deegaanadiisu ay nabad yihiin maamulkana oo deegaanada inta badan uu ka jiro marka xiisadda ka dhalatay boosaaso wali waa taagan tahay halka ma dambeysana lagama gaarin laakiin madaxda federaalka madaxdii hore Puntland iyo dad badan oo mas'uuliyiin iyo aqoonyahanno iyo waliba ismada gobolka bari iyo kuwa kaleba waxay aad isugu dayayaan oo isugu dhabar jabinayaan oo ay dadaal ugu jiraan sidii hawshan halka ma dambeysa loo gaari lahaa boosaaso garhaan garoonka oo ciidamada isku hor fadhiyeen hore ugu dagaalamayna loo kala qaadi lahaa xiisadan loo qaboojin lahaa sidoo kalena aysan u sii xumaan lahayn ama uusan meesha uga bixin xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo ah waxa hadda ugu badan ee xoog la saarayo maadaama dowladda hadda federaalka ay tahay dowlad cusub oo u baahan in bal aan weli la soo wada dhisin de goli wasiir la soo dhisin jagooyin fara badan ama safiir ha noqoto ama la taliyaal ha noqoto ama agaasimayaal gudaha noqoto in badan oo kamid lama dhisin ciidanka la tikiisa ayaa isbeddel lagu sameyn doonaa oo hoggaanada hadee waxan waa 4.5 marka qaabkii hore wuxuu dhisnaa hadda wax badan baa laga bedeli doonaa taliyaal fara badan baa la bedeli doonaa kuwa kale la magacaabi doonaa marka wax badan oo dawladda jagooyinkooda iyo shaqooyinkeedii hadda sidii hore ay u socdaan oo wax badan weli la bedelin marka si dawladdan ay salka u dhigato waxay u baahan tahay in ay wada shaqeeyaan buuxda iyo taageerada ay ka hesho dhamaanba maamul goboleedyada marka hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay aad ugu dadaalayaan in dawladooda oo xurdana aysan mucaaradnimo ku bilaabanin saa daraadeedna waxay aad isugu dhawaajiyeen in Puntland arintii ka dhacday lagelin laga siiyo islamalankaana xal waara laga gaaro way aad ba mahadsantahay saaxiibka halka caasiya daawadayaal intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan ku soo gabagabeyno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu